بسم الله الرحمن الرحيم ومانتا ايو مرتدى ابوانكا ايو هبلها قبو ايو وميسكا ينو سارن فضلا شارتا ايو لايكتا ايو سبسكريبتا ايو ودنكينا بقرتو ايو قون ايو وقورتو تلسو اصارتا قاركا ايو ايو اللي ايو وقوشي دينتا ايو قرقارتا نبيجي بيلاها قبو ايو دو قبسنا دمانتو هبلوه دو قبو وحي قاقا كل ايو انجيلو دو داقا قو دهان دل قوائدل قوريا سما جبوتا ايو سومالي لانقول garow iyo Puntland iyo Soomaalida Galbeed iyo Garissa iyo NFD iyo wabigi ganaan iyo godo iyo laaluq gabay lagu ma koobay hablaha gabooyadu garma siman u yaalaan hablaha gabooyadu waa gaar dhaqan loo hidahood ma guuro isirkood ma gaabsho asluuba u gaaro ku galada Ilaahay hablaha gabooyadu markay golo ciyaareed googooska dhaqanka iyo heesaha u gaarka galbiyaan aroosiyada guntiimada sabeeciye saddex qeyd u gaariyo boqorkiyo garayskiyo guudka baalka loor suro sida geeyo shaaximan oo la keenay golahi gaafkiya arooskii googoos ciyaareed gees kastaba mashxaradii gooyaha ka yeedhee la garaaca sacabkii nimaan geel lahayn oo duunyo golaha keenayn miyuu gaari karayaa gocor yanin leeta hablaha gabooyada miyay guursan karayaan aleelaha gabooyaan hablaha gabooyadu ninka goosan karayay ayay guushu raacdaa gobolnimadu waa diin guntu jaahil weeyaan gaalnimadu waa naar nimaan gaari karahayn garanayn islaamnimo garaafeeyo sharaf oo gaasiraya dhaqanka gidigood gabooyadu nasab gaara weeyaan geed loo fadhiisto laga bixiyo geelo gacal lala ahaada nin garaacdo xoogiis farsamooyin gaar iyo gasiin uu u dhididiyo xalaal gowska geliye guulihiisa kaashaday haddaan la isgayaxayeyn waa gayo waa gabooyo laandheer gagan madhan nin joogo gacmo kalena hoorsaday laangaabku waa gune jannadii waxaa gala ninka gabar gabooya uu guula siiya gobsana hablaha gabooyi.